السلام عليكم ما دعنا مرق خار ان ذور استعيد مرايد عاد نسكو اريتد على الدير كدبنا عاد نفط هذا نعدد وحبها نعي النفط هذا يجعلو كنا كلسونو ما انتو عينو هلكان كاي حلنا عاد لهم وخالك دون دتك انتو ذكل ولي بنا كفر حسن نرشودا خار كود نهر مرسمي قارين يقول الوحكو الله لغا يا بين هذا الرميسين دتكان اوكل اي جيران وحنا معقوله ان في دوغان وكون نقدر يرجلين بس مركور انتينا مخالف وبدغلين وحنا كعصنا ان هذا لايك سيرت في دوغان سو كلا سبسكرايب لجنالك أنا هي المام عناد كمبلا لك فرطو قفك كوات إما أنت إنو كالدينا وغودفري بغوما هدي آد انترنت كوغورتو مغا غودفري بغوما وحاد أركي سام مخالو بدن أولاغ خورنيكان سيدا إساغو أنت بدن لوغو يرينيك أوفو الحمد بدن أيواندا سكستي أهاتبا غودفري بغوما وحبتاسو ما أركو واو كفانا سنادي لابدو كنو إلا بدي نيكان وحا أكاق بغاتي ترتن كفو الحمد أيواندا waxaan ku soo baxay kaalinta koowaad oo uu kaga guuleystay dadkii la tartamayay laakiin tan kama dhigna inuu ninkan yahay mid aan faraxsaneyn oo aan ku qanacsaneyn noloshiisa muqaalka ninkan waxa badal cudur lagu magacaabo fibrodysplasia oo ah cudur naadir ah kuna dhacay sidaha markii uu dhashay hooyadiis waxay aragtay sida uu u yaalo wiilkeeda waxayna go'aan ku gaartay inay isbitaalka ugu soo tagto saas ay tahay ninkan marnaba ma uusan ka qoysan noloshiisa wuxuu ninkan hore u ahay baalash la amacsay sida taqaanidba wuxuu uun guursaday laba jeer xaaskiisa hor waxay u haysaa laba carruur ah halka uu tan hadda qabana ay u haysto 8 carruur ah ninkan waxa uu ka qayb qaatay ilaa dhowr tartan oo lagu tartamay foolxumada si kastaba ahaatee maanta ninkan waa mid caan ka ah dalkiisa hooyo iyo caalamkaba umana baahna inuu qof kale kabiis hagaajiyo si uu lacag ugu helo soo kale Godfrey Bagoma waa majaajilista iyo fanaan qaada heesaha qof kale waa Vincent Okage markii uu 10 sano jiray wiilkan ayaa waxa uu aabihiis si loo dabiibo geeyay mid ka mid ah isbitaalada Uganda damaan dhakhaatiirta isbitaalka joogtay gacan ayay ka taagteen oo xitaa ma aysan isku dayin inay la tacaalaan maxaa yeelay qofna ma uusan ogeyn sababta uu cunigan lugis ay sidaan u noqdeen walibana maalinba maalinta ka dambaysa sii bararaya waxaana macquul ah in wiilkan uu ku dhacay cudur dhif iyo naadir ah oo aan la garanayn in kula dhaca addimaha kaas oo sababaya in lugaha ay bararaan bahda warbaahintuna waxay wiilkan ugu magacdareen wiilkii lahaa lugaha maroodiga midda layaabka leh ayaa ah in lugaha wiilkan ay weli sii korayaan marmarka qaarna waxa uu culays ku lugiisa ay ka bataan dhamaan culayska qaybaha kale ee jirka wiilkan ma awoodo inuu xirto James surwaal ama xitaa boomo maadaama uu la xanuunsanayo cudurkan ku dhacay lugiisa taas badalkeed waxa uu xirtaa shaati dheer oo uu joogay ilaa lugiisa si kasta ay ahaataba cudur ku dhacay wiilkan kama uusan hor istaagin in waalidkiisa iyo qoyskiisa ay jeclaadaan iyo inuu ku raaxaysto noloshan qofka saddexaad waa John Lancaster John waxa uu 40 sano ka hor ku dhashay dalka Ingiriiska wuxuuna la dhashay xaalad naadir ah oo laga naxo waalidiintiisna way diiday inay korsadaan sababo la xiriira muuqaalkiisa waxayna geeyeen meelaha caruurta lagu koriyo ninkan waxa uu qabaa cudur lagu magacaabo Treacher Collins Syndrome kaas oo qof ka dhiga in lafiis iyo xubnihiisa ay u koraan si layaab leh oo ka duwan dadka kale welibana qofka uusan lahayn wax dhabana ah soo kale ninkan waa mid maqalka ka culus waxaa soo dhibaato ay jirto waxa u dulqaatay soo korsatay haweeneeda idin muuqata xilliga uu yaraa ninkan noloshiisa waxay ahayd mid cakiran markii uu iskuulka joogo waxaa dhibi jiray ardaydii ay isku fasalka ahaayeen kadibna si uu dhibaatada uga fogaado waxa uu tagay meelo xunxun oo khamriga lagu cabo welibna si xun looga dhaqmo maxaa yeelay ma uusan doonayn inuu arko hooyadii soo korsatay oo murugaysan waana uu qarsaday waxaas oo dhibaato ah intaas kadib ninkan waxa uu ka shaqeeyay baar khamri ah waxauna shaqadaas ka qaaday kalsooni kadibna waxa uu jeestay dhanka iyo isboortiga isagoo noqday macalin jiim ah markii uu macalinka noqday kadib ayuu dadkii sumcad ku dhex yeeshay waxaana u riyaaqay bulshadii uu ku dhex noolaa hadda aynu joogno ninkan waa mid ku faraxsan noloshiisa waxa uuna aasaasay hay-ad lagu magacaabo Laugh Me Laugh My Face Foundation hay-adaas oo shaqadeedu tahay ka warqabka dadka qaba cudurkiisa oo kale haddii uusan ninkan ahaan lahayn mid dhiiran welibana fiiriya dhanka wanaagsan ma uusan noqdeen qof sidan oo dhan saameyn u leh qofka afraad waa Saint Jean markii aad aragto ninkan laga yaaba inaadan rumaysan maxaa yeelay waxaa kugu soo dhacaya cudurrada jiliinka ee aad ku aragtid filimaanta sida daraamada taxanaha ee lagu magacaabo Game of Thrones laakiin ninkan ma ahan qof jilaa ah ninkan waxaa lagu magacaabaa Saint Jean waxa uu ka soo jeedaa gobolka Zhenjiang ee dalka Shiinaha ninkan jirkiisa waxaa haleelay cudur naadir ah kaas oo aan la garanayn waxa uu yahay taas oo jirkiisa ka dhigtay mid adag qallan una eg sida xuubka malaayga oo kale taasina waa sababta Jean loogu naynaasay wiilkii malaayga sabab la xiriira inuu leeyahay xuubka malaayga oo kale qofka shanaad ee ugu dambeeya ee hoggaaminaya liiskan waa gabadhan lagu magacaabo Marimar Kiora laga yaaba inaad isleedahay gabadhan waa mid ka xiixays inay dadka soo hor istaagto welibana ka dhumato aadna u sababayso muuqaalkeeda oo ka duwan dadka laakiin taasi beddelkeedu gabadhan waxay tahay qof caan ka ah baraha bulshada waxayna leedahay YouTube channel waxaana ku xiran dad kor u dhaafaya 1 million
waxay YouTube keedo ku soo bandhigtaa makeup-ka iyo waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan. Waxay sidoo kale leedahay Instagram, waxaana ku xiran wax ka badan 140,000 oo followers. Gabadhan waxay dhalatay iyadoo wajigeeda la moodo inay malax ku jirto sida qof wajigiisa buro oo kale leh. Maarimaar waxay si geesinimo leh ula dagaalamtay cudurkan, markay yareedna waxay martay dhowr qalliin oo lagu qurxinayo wajigeeda. Dhakhaatiirtuna way awood waayeen inay gabadhan muuqaalkeeda beddelaan, laakiin si kastay ahaataba, gabadhan ma aysan niyad jabin, taas beddelkeedna waxay tusaale u noqotay kumanaan kun oo qof, kuwaas oo la nool cabsi inay bulshada ka soo hormuuqdaan sababo la xiriira muuqaalkooda. Maarimaar waa gabar wax walba iyada qabsata, sida makeup-ka iyo wax walba ay u baahto. Intaas ayaynu maanta muuqaalkeena ku soo ekeenna, waxaan filayaa inaad fahantay quruxda inaysan ahayn sheyga ugu muhiimsan ee nolosheena. Midda muhiimka ah waa inaad noqotaa qof ku qanacsan nolosha uu nool yahay, mar walbana ku hamdiya Eebbe. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu kulmayno. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.